الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد madax weynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta salaada Ciidul Adxa awgeed kula tugay masjid jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa boqolaal iyo boqolaal ka tirsan shacab weynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee Soomaaliland madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay wada jirka iyo iskaashiga iyo in meel looga soo wada jeegsado qaranimada Soomaaliland ugu dambeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu fariin u diray maamulka si Puntland isagoo sheegay madaxweynuhu inay iska difaaci doonaan cid kasta oo soo wareerta xuduudaha Soomaaliland madaxweynaha oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri maalinta ciidan adxaha dhammaan waxaan u hambalyo isku dirayna ummadda Islaamka oo dhan meel joogtaba gaar ahaan ummadda Soomaaliland ilaahayna waxaynu weydiisanaa dambi dhaaf inuu dambigeena dhaafo uu kii waalidkeena dhaafo oo kii muslimiinta u xidhintay dhaafo oo meejaadkeeni u naxariisto inaga daba naxariisto ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu colaad iyo cayn iyo cudur inaga ilaaliyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciida ciida inuu gaarsiiyo ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan ifi aakhirada ifi aakhirada ducada kadib xubnadii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay hal qodob oo aynu xubnuda ku raacsannahay baan halkan ka sheegayaa haddaynu Soomaaliland ahay dhammaanteen waxaanu raacsannahay xubnada nabiga sallallahu calayhi wasallam ee aa dhiigga islaamku waa xaaraan haddaynu Soomaaliland ahay gudaheedna iyo jaarkeedna iyo cid walba nabad baynu haynaa nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo walaalayaal waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiq ah ee ay xaaraan tahay in dhiigadaadi ama horaada abuura idaacadu iyo dowladdii soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay soomaaliland soo wareegiso inaanay dagaalka ka joojinayn waa mid layaab leh maanta kamayna filan soomaaliya oynu ognahay soomaaliland wixii ku dhacay haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taaganahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho garowga jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Soomaaliland soo wareerayaan waa fana cawduka billaah waranagu wixii nagaaray horena waa qabnaa nabadda waa ka doonaynaa Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada saxma waxaan ku darayaa Soomaaliland waxaan u sheegayaa haddii ay weerarka soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oo dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladdu gelinayaan waxaan u sheegnaa inay dowladda iyo cidda ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oo dalka lagu soo dulo khalkhal gelin waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqaynaa inay ahay baqay taagdarkay inay tahay waayo aragnimo iyo danta gudoo loo yeeyo dhammaan Soomaalidu waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan waan cidda colaad u hayn ciddi ka maar booyda ee wixii hore dhacay maantana xamar iyo garow ka soo hanjabaya miyirqabo ma aragno haddayna soo weeraarna dalkayda dib u daafacaynaa Xamse Jaam Xuseen Awowo Star TV Hargeysa